kulankan oo isugu yimaadeen golaha wasiirada Hirshabeelle ay ku gorfeeyeen arrimo badan oo ay ka mid tahay qorshaha horumarinta qaranka iyo halbeegyada howlaha afarta tubood ee qaranka iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay sidii loo dardargelin lahaa geeddi-socodka howlaha golaha wasiirada iyo laamaha kale ee dowladda kaasi oo ay kaalin wanaagsan ka qaadanayeen wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qire oo maalmihii dambe howlo shaqo u jooga magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe ayaa kaga mahadceliyey wafdigii ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maalmihii dambe howlaha ka waday magaalada Jowhar. Bacda salaam Allah ayaa mahaddaas iska leh muddada sirtimaanka aheed howshii noo socotay wafdigii ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha ee nagala shaqaynayay sida qorshayaasha loo daadaji lahay maamulka maamul wanaagga looga shaqayn lahay iyo guud ahaan maaragtay sidii loo kor loogu qaadi lahaay dowlad goboleedka Hirshabeelle howlihiisa wafdigii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda u mahadcelinaynaa. Ra-iisul wasaarihii noo soo dirana waxaan leenahay adiguna waa mahadsan tahay. Xaqiiqdii wax badan ay kusoo kordhiyeen state-kan maalin ka yimideen ilaa hadda intoo dhexayso howlaha habeen iyo maalin laga shaqaynayay waxaan leeyahay aad aad ugu mahadsan tihiin. Hirshabeellena hal mar in loo yimaado kuma filno. Sidaad ogtihiinba state-yada dalka ka jiray u yareeday muddo 2 sano ahay jirtaa in maaragtay wax badan laga garab qabtay u baahan tahay hadday dhismayaashii tahay iyo hadday abni tahay iyo dhinac waliba hadday tahay waxay u baahan tahay in la garab qabto maadaama ay tahay yaraankii state-yada. Anaguna diyaar waxaan u nahay haddii ilaahay raalli ka noqdo ma naqa doono. Dad gacmaha iyo laabtay iska fadhiyaya waa diyaar waxaan u nahay anaguna inaan shaqeyno haddii ilaahay raalli ka noqdo. Dadaalkiinnii wafdiga noo yimid howshaad qabateen waa ka mahadcelinaynaa. Golaha wasiiradan iyagana siday uga faa'iidaysteen waqtigana u ilaaliyeenay iyaguna saacad waliba u taagnaayeen howsha u guda jireen iyagana waxaan leeyahay idinkana ma waa ku mahadsan tihiin in la sii dadaalo ee wixii maaragtaya la keenay halkaanu aqoonahay iyo wixii la kala faa'iiday in laga shaqaysiiyaa muhiima kaliya in maaragtaya sitimaankan howshii la galay ee haddana aan meeshii laga qaadin ma ahane waa in waxaan laga shaqaysiiyo oo si dhaba aan hoos iyo ugu galno haddii ilaahay raalli ka noqdo laga shaqaysiiyo. Xaqiiqdii wax walba maaragtay la soo jeediyey talooyinka saad isu dhex aad maaragtay isu dhaafsateen dadaalkiinni iyo ansixintii maaragtaya tubaha saad u ansixiseen iyo sidaad maaragtaya dadaalka dheeriga aad u muujiseen iyo dowlad jecelka waa ka mahadcelinayaa. Golaha wasiirada wafdigana waa u mahadcelinayaa insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waana rajaynaynaa inay safarkan kaliya ayna noqone safarro badan inay noo imaan doonaan. Sumeer Cabdirasaaq Umar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.